shaqada qaranka ayaa noo yeedhay annagoo ah rugti ganacsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo u mahadnaqaynaa waraysi ayay nala yeesheen, waxaanay naga waraysteen ugu badnaa arrimaha dalka maanta ka taagan, hadday tahay maalgashiga dalka sidii loo maalgashan lahaa, iyo hadday tahay sixirada dunida ee isbedelayay iyo halka maanta maraayo. Si aad iyo aad u waafiya ayaanu isaga waraysanay, waa isaga garownay dhibta wadanka taala, dunida taagan iyo meesha taalaba waanu uga warranay. Haddii aan soo koobo, maalgashigu ganacsatadu runtii intii awooddeeda way maalgashatay, maalgashi intaa ka sii badanna waa looga baahan yahay inaan markaa iska kaashanno xukuumad iyo ganacsato iyo shacbiba inaynu isu fududeyno oo dhulka iyo biyaha iyo leerkaba sidaynu uga kaaftoomi lahayn inaynu isugu filan lahayn laga shaqeeyo, ganacsatoduna waa u diyaar in maalgashato. Xagga sixir bararka maanta dunida ka taagan, soolaa gaadhay waddankaas Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii sababaha koosgareeyey mid dhinaca ganacsatada ka timina maaha, mid xukuumadda ka timina maaha. Ganacsatada kaba imano, ganacsatadu intii yareed ee macaashkeeda saara jirtay unbay saartaa. Waxaa isbedelay dunidii oo waxaa iska bedeshay sidii awgeedeen COVID-19 baa dunida ka dhacay, dunidu waa kala wada xiriir furantay. Containerkii 2500 lagu kireyn jiray 12,000 baa lagu kireeyaa. Shaqaalihii warshadaha wax soo saarayay iyo warshadihiina way kala godoobeen. Dabeedna dunida tartan baa isagana ka jira, reer galbeed iyo qoladii Asianski, haddii China tahay, haddii Mareykan ma tahay. Waxaa la yidhi haddii maroodigu cartamo dee doogaa ku dhex baabaa. Marka macaashkii uu ganacsatadu inteeda yar saaran jirtay inay hoos uga dhigtay mooyaane waxba korumay qaadin. Xukuumadduna wax cashuura oo ay nagu kordhisay oo halkaa culays ka soo kordhiyay iyada ma jiro. Laakiin saameynta dunida ee isbedelay ayaa keenay runtii siyaasaan u soo wareysanay, waa ka shaafinay, waanaan u mahadnaqaynaa iyagoo gudanaya waajibkooda inay na wareystaan.